assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaanba ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha barnaamijkan ood uga barateen inaad kala socotaan telefishinka jamhuuriyadda jabuuti gaar ahaana sheenka labaad haddaba habeenkani caawa barnaamijka waxa aan kaga hadlaynaa ciyaartii sipier kuubka ama koobkii sipier kuubka loo yaqaanay ee isagu u ah daafurka horyaalka qaransanad ciyaareedka 2022-2023 ciyaartaas waxaa jimcihii ku kulmayey oo ay kulminaysay labada kooxood ee kala ah kooxda carta soolar todoba ee kasoo jeeda gobolka carta iyo kooxda kasoo jeeda gobolka caarey ee iyadu asaas telecom haddaba halkan caawa waxaa igu marti ah ciddii koobkaasi ku guulaysatay oo ahayd kooxdaasi carta soolar todoba kagana guulaysatay kooxda asaas gool kuleed haddaba waxaa goobta ila fadhiya habeenkani caawa oo aan isla eegaynaa ciyaartaas iyo weliba sanad ciyaareedka ay sugayaan kooxda carta soolar todoba mas-uuliyiin ka socota waxaana ka mid a mas-uuliyiintaasi waa sahal axmed oo dhinaca bidixda iga fadhiya ahna tababara ku-xigeenka kooxdaasi carta soolar todoba sidoo kale waxaa halkan ila fadhiya habeenkani caawa waa ciyaartooy aada u da-yar ka mid a ciyaartooyada xulka qaran ee dalkeennan jamhuuriyadda jabuuti kana soo jeeda gobolkaasi carta waa yaabe ziyaad oo kooxda carta soolar todoba difaaca uga ciyaara xulka qaran ee jabuutina dhinaca difaaca ka ciyaara waxaan isdul taagaynaa habeenkani caawa ciyaartaasi sida ay ugu qabsoontay sida ay ugu dhacday ma sidii ay rabeenba mise tolow xoogaa sidii ay rabeen uguma dhicin kooxda carta soolar todoba kolley waan filayaa sidii ay rabeen inaygu dhacdayo mar haddii ay koobkaanti inay guusha gaadheen sidii ay rabeen waa ay ugu dhacday oo guul ayay gaadheen garoonka waxaa loo tagana waa guul balse asaas telecom garoonka waxay ku soo bandhigtay ayay ahayd ciyaar aada u qurux badan walow ciyaarta gebi ahaanba laysuuday yidhi ciyaarta sipier kuubka ciyaar la mida in ay bulshada intii daawanaysay ay yidhaahdeen weli kama daawan garoon guuleed ciyaartaas oo kale ciyaarta oo xitaa saacadda la hilmaamay waqtiga 90 daqiiqo uu dhammaaday oy bulshadu islahaayeen ciyaartai ugu qurux badnayd ayaa garoonka ka dhacday maalintii jimcihii ahayd bishani 2020 balse aan jaleeco sahal axmed sahal axmed kusoo dhow saaxib ayaan kuleahay habeenkani caawa barnaamij ka tiraba dhowr jeer ayaad igala qayb qaadatay falanqaynta ciyaaraha horyaalka qaran ee dalkeenna maye kooxdaasi carta soolar todoba oo aad ka mid tahay horeyna aada usoo ahayd tababare imikana tababare ku-xigeen aad tahay oo aad goobjoog ahayd ciyaartii cishadii dhaweyd bal sahal axmed horta waa kuma bismillahi raxmaan raxiim maxamed horta waad mahadsan tahay horta intaan ugu soo dhaweysay barnaamijka mar horena waadna aduu dhowr badanna waa noo yadhaahayd waad ku mahadsan tahay adacaduna ku mahadsan tahay intay markasta ay noo imanayso ay ciyaartii ay ciyaaraha daba socoto waayo ciyaaruhuna waa lafdhabarka iyo marka la arkayo laga arkayo de tiligii laga arkayo meel kasta laga arkayo way fiicantaho dadkii baa baranaya marka waxa weeyaan anugu waxay ahay koodkii adjuwan ekibka carta solar set ilaa laga soo bilaabo 2018 ilaa iminka alxamdulillah dee halkaa kasoo bilownay ilaa iminka waxa weeyaan iyo halkaan joogna de waa waxa oo kala dhexay sabuur iyo gebi baa la kala yiraa marka alxamdulillah 2018-kii ilaa iminkana trofiyaashuna dee waysdaba socdaan marka dee waa ka haddaba sahal dadku laba ayay kala yihiin dad waa nin ciyaartooyi soo ahaayo meel weyn kubadda kaga jiray dalkeenan jamhuuriyadda jabuuti oo horyaalkeerka koowaada soo ciyaaray maya kooxa magac lahaa oo jiray u ciyaaray haddii kubaddii uu veteron ka noqday dadeetoola da-diidii marxaladii lagu joogsanayay uu gaadhay ka gudba oo u gudba in dhinacii mas-uuliyaddii iyo maya tababari iyo maya waxa la halkaa la halmaala adigu sahal ahaan sidee baad kubaddani ku gashay sidee baad ku shaqaysaa sahal ahaan horta waa mahadsan tahay waxaan anu ku shaqeeyaa horta kubadda waad ka soo ciyaari jiray halka laga soo bilaabo waa ilaa t kartiga marka lasoo socdo
ديزم ديزم أصوات عياري كيف الأورنة هي عرتا عثمان درر وتركيز عثمان درر كعياري إن وكسو قدبو مركان لسيجي مدي جيبوتي وبدرنا ساي كيف بدي كراب برنا ساي وحام عياري هاد أوبيتال دي بلبلة أوبيتال دي بلبلة لبصر ما كوا عنا سنة دي لبعد بصوفو شيني كيف كيو برومي ديزو كاني كدي ما كا برومي ديزو كاني إن ده جوار ده مركز أنت وقف في عوالة كتا بقى نصيبه أي شيء إنه تقو إن كيف وين أو سوجر إيم بدن أو كم إذا إن سيدي كلاس سيدي كلاس بكا جوجي أدو إن دور سنو إلى آخر سنة جارسو يعني جامعة بحياة مركز نصيب أمي يري نصيب وتو مركز أنت دي وقف في عناد سنة ده يقف في عناد بان أنا كبحياة هيد وده كا ها يعني كبحياة جامعة تجي جامعة ده نقص هابسن in steps ku sabsanayd oo ku sa in ka lagta de lagu soo qab qab lagu soo diyaariyo ha traininga tababarka tababarkii waxyabaha yaanu baxnay marka shan sano ka maqnaabay haddii ka oo beenay ma tignahay in formasoga marka soo dhameeyay kadib in de entraîneur wa ciyaarinahay in wax barashana waa la waday in dhakasta badaw laga taa qaabkii ciyaaraha jaamacad ku saleysan qaabkii ciyaar sport ku saleysan الحمد لله ما كان سيف إن أسر دمنا يعني ساق لي إكستون أنو ده أن هذا تولد همدي همجي وكبر حي إن سعياره وحيريد نصيب كي ماتا إن أدو أيلة ويدد توبره جبوتي مركي هربوا كوي رايل قف إن كقب قعان قبتا إكيب كي قف قراتهم بمركي أنترن ولا دلا دعي هلا دلا دعي ما كان ده أنترن كي إكيب كس ونجورد يوردن وما قب كلا قرتمي إمكاء الحمد لله استاف بالله وحيايو إن entraîneur joua troisième coach ka ila iyo préparateur physique ila ki gardiennada waxaan waxa yiri de nasiibki adu ay yeelan weede qofta ku taageera oo kubad ahaan ku dhiri galiya marka weede nasiibki mata waxa u baahan dhalinyarti soo kacaysa u baahan marka nasiibka ina la siiyo ayaga oo wixii muru soo baratay de kubanta soo ciyaartay ina adu gudbiso iyo maskax waxa haysid aad ayaga siiso ay ku caamul faransiis iyo kubad ayuu u reebeen lahayn ay kubad ciyaarsan fiican u noqon lahayn taas aanu ka baxay markaa in zanu baan bilaamay ee ekipka arta solarseed oo ekipki sideedo ma magac laga bedelo arta solarseed noqotay markaa baan la shaqaday ayaga oo alxamdulillaah de kullu taasi fursadna way ku noqotay ayaan filayaayo habeenkan caawada labad gobolkii arta ka soo jeeda oo ku abtirsanaya ayaan aniguna nasiib u yeeshay oo koobkiina ku guuleystay inaan balis la qaada dhigno ayaan filaya adiguna kooxdaadii oo sidee kulashad u sii ciyaareysay oo sii gudubtay hadana arta solar noqotay ayaad u imatay fursada halkaas ay iska la jaan qaaday in aad baan kugu mahadnaqayaa sahal axmed yaabe bulshadu de kulli yaabe yar ayay ku dhahdina yaabe in ciyaartu ina waata ciyaarta halkee baad ka soo bilowday yaabe ciyaartu yahan een assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat horta waa maasanta saad nagu soo dhaweysay een istidiida caawa barnaamijka halka ka qayb qaato een tagal hadaan ku dhaafo su'aasha wadiis sida ciyaartooyii kale waxaan ka soo bilaabay badda xafada naga soo bilaabay oo kooshkuna dee isna uu wiigarnayaa ilaa yaraantaydii een markuu baxay ayaan xaggaa ka howl xirin jirnay telefoonka oo kubadda wadii u hayn jiray markuu soo galay ayuu dee ekiibkii cartana uu tagay heed markii isna gacanta qabto oo namar ugu yiridi hagu ku joojiyey baanana ka sii yarqaaday baan ka sii qaadatay ilaa imikana dee waxaan joogaa carta solefan joogaa yaa joogtaa kulli waxaan filayaa inaad ka mid tahay dadka reer carta way jireen ciyaartoyaal aan wada garanayno jeenie boy ciyaartoyaal baa halka ka soo wada bix jiray aad u wanaagsanaa laakiin waxaad moodaa in aad dariiqii ayaa iska socotaan laakiin haddana nasiibku ninkastaba waqtigiisa iyo waayihiisa ayuu leeyahay ayaa la yiraahdaayo waayo maanta waxaad nasiib u yeelateen inaad heshaan koox sidii club u socota oo dee sidii koox club u soconay u socota inaad la kulanteen waa fursadaha ugu fiican iyadu ka mid ah waa mid aan inii hambalyeynayno in yaabe sahal 2022 horyaalku waa soo gabagabeysmay waa soo xirmay guul baad gaadheen waad guuleysateen oo shampiyoonaagi waad hanateen kooxo inta u badan kooxuhu waa inii babac dhigi waayeen ilaa kooxa farakuturisa mooyaane waxaan filayaa ciyaartood hal mar la gasheen barbardhac jindaarmaarigu inuu hal mar naga badiyeen kala ma xasuusto
أساساً أنا جعلها هي جنا وصو عيارتين وأنا ثنتين هوريال كل ثنتين كوب كي كوب دجبوتي قال الله يقاني أقوحه وجبي من هيرك صدحات إلا هيرك لبعض إلا هيرك ودقول ولا ما أيها دنا هنتين سوبر كوب كي أيها هنتين هذانا إن كستا عيارتو عيار وجهك لا عيارت سوبر كوب كهيد أو على سبيح سيدي اللي قف لي يا سيدي سنة كي هراء أي أد أكل دروس سنة عيارت يا صوبر نكتة مركل الأقو سنة عيارت هالمانت سيدي بعد وارقتا إن محمد حوي هرتا إن سنة دا مركل بلاميو سنة دا مركل بلاميو كيف هو إنه لي ما دو قرشة وجيتيف ويرهضم مانتا إن سيد وحبان واجبة وحبان واجبة وحن التابيان مركا سنة دهورة مركا كهذا الشيء تري شوبناجي كوبكي يو إنك سوبر كوبكي وحي هيد جيبوتي ما كان لقى دخل ما جيبوتي هان ما كان لوكال ما كان جيبوتي هان جيبوتي هان مركا اوبجكتيف كان دغني وا شوبناغي شوبناغي مركا هادنا وا كوبكي با هادنا قادني كدين وانا غي دي ان كبحنا تاس تنزانيا وقت يدي فصع بين التبر مركا لا سو نقدي هادنا وا وغنو فيلمو داد اوبجكتيف ديبلو جديدنيا لكن سي تانا واحد سند كستبا سنت كستبا وحي لقى سوق هذا إسبرينس، ويا سنت ال يا سنت دي هرسكون ما نغنسه، ده ولا ريسون سين يا وحي إن ديفيكولتي يو فورسكي يا فيبلسكي، أو لقو قرا يو برنامجكي إكيب كولها سنتا، مركا سوبركوب كي ما تما كلا جهلي، ما هذا كهذا لو سوبركوب كده وا إكيب أنس جرنني، أو تيليكوم. waan ku yiri de marka aan telefoon naga qaadaba ekipkaasi waa ekip weyn oo aan ma ahmiyadeena respect aan ku leenahay oo kubad fiican soo badhigta markasta takana si fiican ma soo garana waxaan la ciyaarnay in finaalkii kubkan la ciyaarnay laba goor ma la ciyaarnay shopenhage donc waxa weeyaan waa ekip la dhayarsada ma ahaan idhaahay marka sifac baan u ciyaartay ekipka anaguna de product wixii aan sugeynay inkastoo waa final final la de wax kasta ka filo ah final la de waa final waa kubba yala waad inaad keentid wax kasta waa inaad keentid saad kubka u qaadi lahayd marka de in dibaato badan baan keenay baahayd marka laga bilaabo in barmi mitogi ila 2 mitogi inkastoo anagu aan u garanay 2 minute kugu horeeyay carta ahaan 2 minute kugu horeeyay waxaad moodin inaad door fursado tashan oo fiican oo laakiin aan dhameystirmin anagu maida shakhsi ahaan waxaan ku ekipka waxaan ku tala galay ahayd ama kooshashiga staffka waxaan ku dhahay alsabi waa ekipka kubad haysata anaguna forsigina waxa weeyaan si in waa ek projection waa ek mar kubad qabanno waa ka hajisi xag hore ka dhalay ku boobsi marka ekipada badiga kubad haya ee conservation ga majority technique ba haystaan waxaanu gona de kaadar tikin in de experience baahanayo kubadi no hagaaji kare markasta donc waxa waxaanay mar kubada ka qaadna baan niri aan xaga hore aan bobsino bobsino oo markaas saan u dhalno goolal ciyaartuna saasay aniga no hagaay kareysa laakiin sida goolal dhigin ekip kastaba wuxuu is ilaalinaya khaladaadna way yaraanayaan marka ekipki khalad yar ubabadiga in ubabadiga kubada haanda marka laga hadlo de tiina de way labadii galbadhac aan hootay ilaa intaan de pilati aan gaadhay oo alxamdulillaah de pilatida anagana de labadii kiimakiiba ka la ciyaaro waa nasiib ayaa leedahay iyo nimba kaalinta uga gardeenadu ay ka soo galaan ayaa leedahay in waan wad mahsantahay habkii loo kala laagay de habkii loo kala laagay iyo cid laadanay kasoo anagu toddobaadkii aan diyaarinay oo inta tababarka isku diyaarinaysan koobka gardiyanka gardar otomo technique gardien game waxa ku darnay ahayd tiraradii leedahay iyo lambarada ninkastiba halku joogsanayo waa taa ugu muhiimsan weeyaan qofkan ka dadtira ayaa laagi qof kasto inuu laagu doonayo laakiin waa lambarka ka koobada laagaya ka labada laagaya ka saddexada laagaya si loo kala horeeyo saa isku dheeli tirtid ilaa iyo dhawdhowta aday si socoto cid laadanaysa cid laadanaysa aad baad ma hasan tahay in sahal yaabe in
tan iyo waxaan filayaa muddo inaad joogtid 2018 ilaa maanta carta solar ayaad ku sugan tahay, da'yarna waad ku soo gashay, xulka qaranna waad ka tirsan tahay oo ciyaartoy xulka qaran difaac u joogsada ayaa tahay. Bal ka waran adigu koobkaas shidid dhaweyd, sidee baad u arkaysaa ciyaartaas Cali Sabiix iyo carta wada kulminaysay ee koobka Super Cup-ka? Horta inta kub lagu furo season ugu tublemin wax wanaagsan oo confidence lagu siinaysaa, confidence lagu siinaysaa sanad wixii ka dambeeya si qurux badan ku dhammaynaysa. Ta kalena waxa weeyaan Telecom iyo carta waa laba hejood Cali Sabiix iyo carta. Laba gobol oo xamaasadu way dhex taallaa kubadda. Marka maashku qurux badnaa, aad iyo aad buu u qurux badnaa. Ta kalena saan ku sheegay de waan ku weynin inaan qaadin qaadno. Dadkii maashka daawadana dawadiga sheegay maashkan maash la mid ah ma arkin yiraahdeen. Inta badan hataa kubkii marka la dhaabay yiraahdeen ciyaarta maanta Super Cup-ka ciyaar la mid ah ma arkin bay taageerayaashu yiraahdeen inta badan. Aad bay loo jalaceen. Kubaddana dee imika way sii ficnaanaysaa, ayuu kubadda waa la sii baranayaa. Kubkana dee intaan ku furno horta waajib inuu ahaado. Yaabe adiga yaaba ahaan kooxdan dhinacaad uga socoto may jirtaa, maya kooxo kale kuu gacan haadiye may jirtaa, mise waxaad leedahay waa haddii aan gobolkii carto ku abtirsanayo weli waa kooxdan baan u jilbaa laabnaanaya. Haddii aad fiican tahay horta waa meel kasta waa ka helaysaa proposition oo lagu yeerayaa. Laakiin dee maadaama aad gobolkii jeceshahay, ekiibkuna dee waa ekiibkii qalbigiiga yaala. Marka dee ekiibkayga anigu aad iyo aad u jecel. Aad baad umahadsan tahay Yaabe. Haddaba baldaa wadayaal habeenkan caawasan horey bay soo sheegay waa Yaabe Ziyaad oo isagu ciyaartoy kooxda carta Solar 7 xagga difaaca uga ciyaara iyo Sahal oo ah tababare ku xigeenka kooxdaasi carta Solar 7 ayaa habeenkan caawa barnaamijka igala qayb qaadanaya falanqayntiisa iyo ciyaartii koobkii Super Cup-ka loo yaqaanay. Bal haddaba daawadayaal ciyaartii maalintii Jimcihii ka qabsoontay garoonkaasi guuleed iyo qaabkii u dhacday daawadayaal xoogaa aan la socono daawadayaal bal la socod wanaagsan. Ciyaartan waa ciyaartii iyadoo ahayd koobka Super Cup-ka loo yaqaano oo garoonka guuleed uu kulminayay labada kooxood ee kala kooxda ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix iyo kooxda ka soo jeeda gobolka Carta oo iyagu kala ah Aasaas Telecom iyo Carta Solar 7. Abaaraha saacadu markay 5:00 galabnimo oo goor ah bishan Oktoobar aan ku jirno 2020-keygiina ciyaartaasi waxay mid ka qabsoontaa garoonka weyn ee guuleed, waxaana halkaasi u joogay mas-uuliyiinta kala gadisan ee xiriirka kubadda cagta ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waliba mas-uuliyiinta labadaasi kooxood ayaa halkaasi goobjoog u ahaa. Ciyaartu sidaan horeba u soo sheegay waa ciyaartii iyadu dhafurka u ahayd horyaalka sanad ciyaareedka 2022-ka 2023-ka oo iyadu markastaba lagu furo horyaalka qaran, waxaana wada ciyaara kooxda ku guuleysata iyadu horyaalka iyo kooxda iyadu koobka koobda Jabuutiga hanata ama kooxda gabagabada finaalka iyadu imata. Haddaba ciyaartii koobka koobda Jabuutiga ayaa ahayd mid ay soo wada ciyaareen labadani kooxood oo ay carta Solar iyadu ay ku soo guuleysatay koobka koobda Jabuutiga loo yaqaano, balse 2020-kii bishan Oktoobar ciyaartaasi waxay ahayd ciyaartaasi mid iyadu daahfur u ah horyaalka qaran ee dalkeena Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu bilaabmi doona toddobaadkan soo socda 8-ka waa Jimcaha soo socda haddii ay bidhaahdo horyaalku isagu furmi doono. Sida ay doontaba ahaatee, ciyaarta ayaa ahayd ciyaar aad u xiiso leh oo iyadu ay aad u jaleecayeen ayeen taageerayaasha iyagu garoonka ku sugnaa, taasoo ciyaartii dhexmartay labada kooxood ee carta Solar 7 iyo kooxdaasi Aasaas Telecom ay ahayd mid aad u cajab gelisay labada taageere iyo waliba bulshada intii daawanaysay ee ka qayb qaadanaysay maalintaasi Jimcihii. Carta Solar 7 ayaa ahayd mid iyadu ka go'nayd sidii koobka Super Cup-ka loo yaqaano iyadu ay u hanan lahayd oo iyadu ku dadaashay 20-kii daqiiqo ee ugu horeysayba weerara culus iyadu gaala bixinaysay kooxdaasi Aasaas Telecom ee ka soo jeeda gobolka Cali Sabiix. Balse Aasaas iyadu ciyaarta waa ay ka biyadido oo ciyaartaasi haba yaraatee waxa ay noqotay mid iyadu
كديدا لنا الدفاع إن أيها بياراتي عيارتو إذا ويرك وعيار كوحدة عرطة أي كدليان وحقولا قولا يا كوحدة أساس تلكم أيانا قيم سقو عيارتك قاتي إسقو سيئادو قديدي ورريان ندا سيدا مهدي حسين محبي إيو وليب ألان ترى أوري إيو وليب ساموال أوسوغلي أوي قبي هامبا إسقو سيفي عن سيقع بي أساس تلكمنا وحايا هيدمد يدو كسو برنك تقرونك عيار آد لولار دعي oo aan horey loogu arko kooxdaasi aasaaska telecom maran waqtiyo hore waxaan ka waydinay waqtiyadii ay isku diyaarinayeen koobkan super cup-ka loo yaqaan kooxda aasaas telecom kaptanka kooxda aruna oo isagu dhinaca difaaca uga ciyaara ayaa isagu sheegay ahna kaptanka labaad ee kooxdaasi aasaas telecom ayaa isagu cadeeyay oo yiri in kooxdan aasaas ayna kooxdi hore ee kooxda carta ay ka badisay aanay sanadkan noqon doonin balse ay si fiican u hawlgali doonto ay iyadu rabto in ay guul ka gaadhaba kooxdaasi arta solar todoba aasaas telecom yar aad u qurux badan ayay ku soo bandhigtay garoonka isku dhidhiibka iyo qadka weerarka iyo waliba ilaa difaaca ayay kooxdu ahayd mid si aad isugu xidhan iskana waraysa ciyaar qurux badan ay ku soo bandhigtay garoonka sida ay doontaba ahaatee arta solar todoba waa ay ku midtay iyadoo weerartamaysay xadka difaaca iyo xagga dambana iyo qadka dhaxana ay si aad isugu xidhnayd kooxdaasi arta solar kadib markii labada kooxoodba ayagu soo hadheen ciyaarihii isreerabka hadii ay tahay Coupe de Federation Africaine ay kooxdaasi aasaas telecom ayadu la ciyaartay kooxda ka socotay dalka Rwanda ee AS Kigali oo iyadu ka gudbi weyday halka kooxda arta solar todobana ayadu la ciyaartay kooxda ka dhisnay dalka Sudan ee Al Mariikh oo iyadu ay ka gudbi weyday balse garoonka guuleeda ayaa ahaa mid isagu kulmaya ciyaartaasi super cup-ka ee horyaalka qaran ee dalkeena jamhuuriyadda Djibouti isagu daahfurka waa arta solar todoba waxay ahayd mid ay committee-do oo iyadu ay rabtay inay sanad ciyaareedka bilowgiisaba iyadu urursato ay ahanato koobabka dalkeena jamhuuriyadda Djibouti balse ciyaarta ayaa ahayd ciyaar aad u xiiso leh oo iyadu xataa la dareemi waayay saacadaha iyo waqtigu goorta isaga la sabootiyeyba ciyaarta ayaa iyadu daqiiqadii ugu dambeysa kooxdaasi aasaas telecom kubad qurux badan oo ciyaartoy nuunu dhinaca weerarka uga ciyaara samayu gardiyanka uu ku ganay Adotulla isagu uu goolka ansixiyay balse calanwadaha ayaa isagu sheegay inuu goolkaasi goal offside ahaa ama ay ka barqatay kubadaasi kooxda aasaas Cali Sabiix walaw aasaas Cali Sabiix ay goolka ay ka biyadiideen ama ay raadeen ama uu cuntami waayay qaabka uu garsooruhu u qabtay ciyaartooda ayay iska sii wateen ay sii guda galeen ciyaartuna waxay ahayd mid ay jawi qurux badan iyadu ku dhamaatay oo garoonka lagu soo bandhigo aasaas waa ay rabtay oo way ka go'nayd in ayadu sanadkan sanad ciyaareedka 2022-2023 ay koob hanato ay ka badisay kooxda arta solar todoba balse sida ay doontaba ahaatee iyadu aad ugu cuslaatay in ay guul ka gaadho kooxdaasi arta solar todoba dhinaca weerarada aasaas ayaa ahaa ciyaartoyga Gabriel iyo si aad uga dhex muuqday dhinaca weerarka Nunu oo bedel ku soo galay iyo waliba ciyaartoyda Adotulla iyo waliba ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara oo u dhashay dalka Togo oo lagu magacaabo Koko isagu oo ku jidida xidhana lambarka 21ka wadaba isku geeyo 90 daqiiqo waxa uu ku soo dhamaaday mid ay haba yaraatee labada kooxood ay ismari waayaan garsooraha ciyaartan garsooreynayay Maxamed Adeerane ayaa isagu ciyaartaasi gabagabada 90 daqiiqo gool kuleed ciyaartoyda u tilmaamay wadaba isku geeyo gabagabadii ciyaartu waxay ahayd mid ay guusha ku raacdo kooxda ka soo jeeda gobolkaasi carta ee ku ciyaarta solar todoba sidaas ayayna kooxda carta solar todoba iyadu ku hanatay koobka super cup-ka loo yaqaan ee daafurka u ah isagu horyaalka qaran sanad ciyaareedka 2022-2023 ciyaartaasi daawadayaal waxaan filayaa inaad intaasi kaga bogoteen balse imakaan mar kale in aan jaleecno in abaalmarin
labadii kooxood ee ugu gabagabada finaalka iyo qaabka abaalmarintaasi loo kala abaalmariyay ee daawadayaal. Mar kale la socod wanaagsan. Gabagabadii ciyaarta ayaa ahayd mid iyadoo ku dhammaata garoonkaasi istaad guuleed gudihiisa oo ayna ku kala badiyeen labada kooxood gool ku leed, taasoo guushu ku raacday kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Carta oo iyadu gool kuleed kaga badisay kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix, waxaana si toosa loo gudagalay abaalmarinihii kala gadisnaa ee iyadu ciyaartooyadii ka qayb qaadanayay ciyaartaasi ay mutaysteen sida ciyaartooyga dhinaca difaaca uga ciyaara kooxda Asas Telecom oo isagoo hantay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa. Ciyaartooyga Jalber Cabdallah ayuu ahaa ciyaartooygii isagoo hantay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ciyaarta maalintaasi. Kooxda Aasaasna waxaa lagu doonsiiyey koobka iyadoo labada kooxood bay hananayeen koob, balse koobka guusha iyadoo ay hanatay kooxdaasi Carta Solar todoba, hase ahaatee halkaasi waxaa goobjoog u ahaa gebi ahaanba mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee dalkeena jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxa ka yahay mudane Suleymaan Xasan Waaberi iyo weliba laamahooga kala gadisan ayaa halkaasi goobjoog u ahaa. Geestooda waxaa halkaasi iyaguna sidoo kale goobjoog u ahaa oo ciyaarahaasi daawanayay oo kana qayb qaadanayay mas-uuliyiinta labadaasi kooxood sida Aasaas Telecom iyo kooxda kale Carta Solar todoba oo dhammaanba mas-uuliyiintoodu goobta ay u joogeen isla waqtigii maashku bilaabmayay ilaa abaalmarinta lagu doonsiinayay ciyaartooyada iyagu ku galguleystay koobkaasi. Ciyaartooyada Carta Solar todoba ayaana ahayd kooxda ay guusha ku raacday iyagu koobka Super Cup-ka iyagu ku guuleystay sanad ciyaareedkiin daaha furka u ah 2022-2023. Gabagabada ayaana ahayd mid si qurux badan loo soo agaasimo ay uga soo shaqeeyeen xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo isagoo si qurux badan u soo abaabulay ciyaartaasi iyadoo dahfurka u ah koobka sanad ciyaareedka 2022-2023. Halkaas ayaana lagu gudoonsiiyey kooxda Carta Solar todoba kadib markii gool kulaad ay kaga badisay kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix oo iyadu gool kulaad kaga badisay. Ciyaartuna markii waxa ahayd mid ay ku dhammaatay eber iyo eber oo iyagu ismari waayaan 90 daqiiqo, waana mid dhinaca gool kuleedka ay ku hanatay kooxdaasi kasoo jeeda gobolka Carta in ay koobkii ugu horreeyay iyadu ku hanato sanadkan oo isagu u ah koobka dahfurka horyaalka qaran sidan horeba inigu soo sheegay. Carta Solar todoba ayaa iyadu sanadahan dambaba ah mid iyadu urursataa dhinaca koobka loo yaqaano koobda Jabuutiga horyaalka, waxa ayna ku darsadeen koobkan Super Cup-ka oo isagu 2 sano oo hore u baaqday xanuunkii Covid-ka awgii oo aan la qaban, balse sanadkan isaga la qabtay. Waana midkan ay ku guuleysatay kooxdaasi Carta Solar todoba kadib markii ay ku soo guuleysatay horyaalka qaran iyo koobkii koobda Jabuutiga loo yaqaanay oo ay horey u wada ciyaareen gabagabada finaalka kooxda kasoo jeeda gobolka Cali Sabiix oo ay waqtigaasi ka badiyeen. Ugu dambeyn, daawadayaal, halkaasi waxaan wareysiyaal kala gadisan kaga soo qaadanay kabtan Wacays Daawud oo isagu ah kabtanka labaad ee kooxdaasi Carta Solar todoba oo halkaasi ciyaartu marka ay dhamaatay ciyaareena ciyaarta isagoo halkaasi ka hadlay, iyo waliba sidoo kale agaasimaha kooxdaasi amba madaxa sare ee kooxdaasi Carta Solar todoba mudane Tommy Tayuro oo isna halkaasi koobka goobjoog u ahaa lana joogayna kooxdaasi ciyaartaasina fiirsanayay. Daawadayaal dhammaan ba hadalladoodii xoogaa balanshaan ku qabano ee la socod wanaagsan. Koobkii saddexaad ambal yaban leenahay sidoo aragtay maashkan, inkastoo Cali Sabiix isbedeshay ciyaar aad iyo aad u qurux badan, tirobiguna inkastoo dayahay nasiib. Alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahadle. Saddexdii trofi ee sanadan hadda ku guuleysanay waa maasha Allah. Saas seegtay Cali Sabiix aad bay isku bedeshay, waa ciyaartooyer jadiidana way qaateen wallaahi. Dee inkastoo markay finaal tahay iyo shampiyona markay tahay ciyaaro aad ayay u kala duwan yihiin. Final markay tahay waa ka tarban diimid qoraata oo pressiongi iyo wax kasta jira, laakiin waa shampiyonaag waxaad leedahay. Dee in maashkan haddii lagu qabto maash kale aad badinaysa, kan waa maash qoraata ay waxba ka dambeyn. Marka ekiib kastaba difaaca buu ku jiraa, uu is ilaalinayaa. Taana waxay dhigaysaa ciyaarta inay yar xirxirato oo difaac lagu wada jiro. Laakiin alxamdulillah, dee in 0-0 ku dhammaatay okaasiyonyaal needna waa in la faasafaas, laakiin waa ka faa'iideen si weynay. Alxamdulillah, dee haddaan tiqubi haddaan ku badinay waa maasha Allah weeyaan. Gabagabadii ciyaarta mar wax laga weydiiyey Brazilanka kooxdaasi Carta Solar todoba mudane Tobi Tayuro ayaa isagu ku tilmaamay in ay tahay kooxdan Carta koox awood oo weyn, walow aan weli sii jalleecaynaba uri ciyaarihii aan la ciyaarnay kooxdii
dalka Suudaan ee Al-Mareekh taas oo iyada ka badin weynay oo iyadu u gudubtay ciyaaraha pre-qualification-ka loo yaqaan ee Champions League balse koobabkii horyaalkii iyo koobkii koobda Djibouti-ga intiba waan ku guuleysanay ee dalka gudhiisa waxa aan rabnaa oo aan u jeednaa sanadada soo socda in aan hanano koobka in aan ka qayb qaadano koobka Champions League ee qaaradaasi Afrika tan noogu weyn in rajaynayno in rabnana waa taasi maantana waan ku guuleysanay koobka Super Cup-ka ee dahfurka oo waa mid aan jecelnahay in aan markasta ku guuleysano dhinaca koobka hadii ay tahay dalka gudhiisa iyo hadii ay tahay qaaradaasi Afrikaba waana midan mustaqbalka rajaynayno in ay ahaato kooxda carta soo roorto doba mid ka dhex muuqata ciyaaraha Champions League ee qaaradaasi Afrika. Waxaan filayaa daawadayaal intaasi in aad kaga bogoteen ciyaartaasi iyo qaabkii ay u qabsoontay balse mar kale aan jaleeco Sahal Axmed. Sahal weli waxa tahay waa tababarida yar ka soo jeeda gobolkaasi carta ayaa tahay la jooga kooxda carta soo lorto daba ayaa tahay u soo ciyaaray ayaa tahay kooxdaasi waqtiyadii magacda kala gadiisan ay lahayd sidii ay soo sheegtay sanad ciyaareedkan maanta bal horyaalku waa furmaya waa bilaami doona ciyaartii ugu horeysay ee Super Cup-kana sida liini waajahay ee laynila ciyaaray waa darkeysin sax kulli hadii ciyaartu ciyaar dabacsan ayahan lahayd oo de iska ayahan lahayd oo cala sabiix shufdo aad ku dhaafi lahaydeen waxaan filayaa in aad soo dhalayeen kooxaha kale jirana kulli waa sida oo isdigan lahaydeen waa sida aragtideedu ay la tahay laakiin ciyaartu leen igu hor yimiday ciyaar ciyaar ma ahayn markaan eegno ciyaartii goobjoogo ahayn ciyaar aad u adag bay ahayd labada kooxood ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen laakiin ciyaarta cala sabiix waxaad mooday cishadii dhawayd in ay ciyaar aad u xaq jirta tahay xitaa cala sabiix markaan ka dhaqaaqno ciyaarihii ay la ciyaartay iska gaali ay la ciyaartay kooxii kale horyaalku way qarsoon yihiin wali oo ninka sabab tababarkiisa waa wataa waa gaala bixinaya kulli waxaan filayaa cid sida aadka loogu maqan yahayna sanadkan waa iniga waayo oo kooxuhu markay Real Madrid iyo Barcelona ay ciyaarayaan kooxaha kale inta badan kooxda ugu horeysa kooxda ugu weyni awooda ayay saaraan oo kooxaha waaweyn ee magaca leh sida ay isaga dhicin lahaayeen ayay ku fikiraan sidee baad u aragtaan oo kooxii kale sidee baad u aragtaa ay isku diyaarintooda in lagu saasay isku diyaarinayseen sanadkan isku diyaarisan maxamed horta ma santahay waxa weeyaan ekip kastaba horta markuu sanada san kugu sheegay hadartooda iska leeyahay program iska leeyahay sanadii hore iyo sanadahan adeeyo shabnaagu sanadii hore sanadu kala duwanaan karaa sanad kastaba sanadii ka sii dambeysana ka duwanaan karaa oo ka duwanaanaya waa ekip kastaba sanada kale uu niveau-giisa uu ka sii fiicnaanayaa kii sanadan ekibadan imikana recruit fiican bay soo waxayeen Telecom oo aragnay Super Cup-kii ee la faaday bon recruit anaguna de recruit waan soo waxaynay dani kastaba dhakiisa iyuu ka daaliyaa isku diyaarinaya dana waxa weeyaan shampiyonka markuu bilaabmayana lasba garanayo ekibay ma garanayo marka nika sanad waa wuxuu ku soo tala galeena de waa u is markuu bilaabmo shopenaga baa de anigu horta shakhsi ahaan hadaan ka hadlay ekibkeena waxa ka nimidnaa head competition ga international ha yaa ka nimidnaa head league des champions donc quelques deux semaines yaan coupeena head saddex toddobaad kadib waxaan bilownaa head otromoga caadiga ah ee isku diyaarinay super cupkii jimcihii dhacay marka de dhakasteba anagu diyaar baanahay dariiqeen inaan iska soconaa doonaa de kale kubno shopena noqoto iyo kale kub noqoto iyo kale noqoto dibadda ha marka loo baxana de insha Allah na de kaadeen noqon weeyd sanadina sanada kale tay way noqon kubada saaska ah marba markii ka dabeeyo u baad wax baraneysa sahal bulshada reer Djibouti horta koox reer Djibouti ah ama koox Djibouti mataleysa marka ay ka qayb qaadanayso ciyaarahan la yiraahdo pre-qualification-ga Champions League oo kale ka qayb qaadanayso umada reer Djibouti ninkasta uu rajeeyo kooxdan Djibouti ka socota ama Djibouti maanta mataleysa in ay soo baxdo ha ahaato carta
ha ahaato cali sabiix maya koox kale oo marsada boorkaba ha ahaato gendarmeri ha ahaato aan ilaalada jamhuuriga ha ahaato kooxaha ka jira wadanka marka ay meel koox kale oo dhigeega oo wadan kale ka socda ay ciyaarayaan dhamaan waa la wada taageeraa sidii kooxdaasi ay meel u gaari lahayd iniga maanta ummada reer Jabuuti aad baan qalka inigu taagayeen waana la iswada lahaa dhamaan kooxdaasi maanta meel way way guuleysanayeen oo guul ay gaarayaan ma la oran karaya isbeddelka kooxda marka lagu sameeyay oo sanadkii hore ciyaartoyalba nigu jidid aha sanadkan ciyaartoyalba nigu jidid oo sidii goolhayaha oo kale goolhayaha aad u fiican dilo aad buu fiican yahay goolaysi daahan inuu yar yahay aad yar yahay ayaan filaya oo shan sano oo dambe kooxda waxa uu noqon karaya goolhayaasha ugu fiican wadanka horyaalka Jabuuti ciyaara uu noqon karaya maya waaba la iibin karaya baa la oran karaya oo maadaama dadisu yar tahay oo kooxda carta uu iibin karaysa ayaa la oran karaya bal dhinaca goolhayaha oo jidid aha difaaca oo jidid aha oo aragti ahaan aanu isiri maalintii oo ku soo celceliyeen hadalkuna isiri hadii booska uu maalintii joogi lahaa ciyaartoygi Dani Ashley oo kale hadduu joogi lahaa goolkan qalad ka isfahan waaga ee Victoire-ka ahaa ee guusha ahaa ma dhasheen oo de Guardian-ki iyo waxaana wada jirin wada xidhiidh iyo difaaci baana jirin oo waa kii kubadda madaxa dhe daqiiqadii ugu dambeeyay daqiiqad waqti aan laga soo noqday joogin sidoo gudoomiyaha kooxdu sheegay ama president kooxdu sheegay xitaa kubadu gacantina ay ku jirtay oo waad ka awood fiicnaadeen waad ka fiicnaadeen kooxdi Al-Mariikh sidoona baadana hadana waa dhacdo kubadu ku talagal malaha sax ma la oran karaya bedelkan yar ee kooxdi la soo kulbay jididiyay ayaa keenay dhacdada noocaan ma la oran karaya sanadka dambase sidoo uga digtaanoon doontiin waxa weeyaan maxamed wasaashigiisu marka laga baxo horta wadanka marka laga baxo ekibki markuu ka baxo wadanka de magacii uu sii tahay laakiin waxa ugu horeeyay imanaya waa magacii weyna waa dalkii iyo calaamada marka ekibki carta solar set bal leeyahay calanka hor yaalla waa calankii Jabuuti amkhay logogii wixii ba imanay way calanka weeyaa markaas ta kale su'aashada hadaan u soo noqdo isbeddelku horta waa kubad weeyaan ekibka sanada adduunka uu soo rekrutayaa jweero mamaru waxa jirta rekrutmentgii uu si fiican ugu dhaco iyo mamaru kamaado oo de waqti baa taa u baahan sidii la isku qabsanay waa kubadba waa kubad inta lagu jecel yahay baa waxyaabo aad jirin oo waxa aad moodi sadii ku fiican tahay ayaa ku talagalna cabdiyaad yaa imanaysa talagalnaheen dan markan ninka gardiyanka ka hadashay gardiyanka markaas oo rekrutineed say in waxa rekri fiican si porteradii dadkii oo dhan fankii oo dhan way ku faraxsan yihiin in defenseer kuna de khalad kuna uu ima kara khalad horta jweerku meel kasta waxa noqoto khaladku ima kara hadaan ku soo noqdana khaladkii maashkii in halkan ku ciyaarnay Jabuuti waa kubad detail ba leeyahay waxa ka dhacay dhacan magda communication magda communication mawda saarayo 100% gaardaagina ma saarayo kan kale ma saarayo gaardaagi mu hadlaba taale noka mu hadlo kubada ana la mu yiri intu soo bixin ki kalena ma fahmay waa ka longage ba leeyada isku fahmaan waa difaaci iyo gaardaag waa longage ayaa jira kubada dhexda la isku fahmo donc way dhici weeday waa khald kun u yimaadaayo wax la iska badiyo marka labada defense de moora kareno Gilles waa nin aad u dhalinyar oo italo motive iyo doonaya inuu waxalo meel gaaro ekip weyn uu soo ciyaaray Cote d'Ivoire oo Ligue des Champions way tagen sanadii hore meel fiican ka gaareen marka anagu joueurkan soo qaadana waa inaan diyaarino anaga de kontonka staff waa inaan joueurka soo qaadano aan waxayno halkii nagu fiican yahay aan digtiin aan digno aan ku isticmaalno san meel ugu gaar lahayn insha Allah nade waa barasho way ku baddo khaladkii maanta waxaysay bari waa ka digtoonaysa de shicibkana inaa waxa doona in nasiib dheer galiyaan ay odande sanadana waa sanadii hore imi kaanu 3 sano weeyaan ba maxaan aad aha ekibadana la ciyaarana waa ekibo laakiin waxaad muddo
maanta ay inagu dambeysay in ay ciyaarihii ugu fiicnaa in aad ciyaarteen sanadba sanad ka dambeeya sanadii hore maxamed ka dhagala sanadii horeba in tushkar ha oo nagma fiicneen akise khalad wa dibti zarar oo la oran karay baday oo de laakiin waqti la hagaaji karo waqti u baahan tahay insha Allah kubadu no samar way u baahan tahay in la yar samro oo la yiraahdo in guushu way imanaysa maanta beeray maanta doonaya macnaha waa khaladki maanta waxay say bari waa in iska saxdid iska saxdid ee komsa waa iska hagaaji karaa meel fiican waa gaari karaa insha Allah yaabe ziyad adma santay sahal bal yaabe in xaqiisa in aan jaleeyo yaabe een kooxdan waqti ahaan waxa duugsataa lateral ama difaaca baalaha ama difaaca centralka ayaad mooy joogsataa ama khadka dhexe ayaad joogsataa een wali xag hore ma isku dooday oo ma ka ciyaartay mise goobtii aad ka bilowday ee oo difaaca madarantaada ka bilowday intii baad ku joogtaa horta kubadu waa la ciyaaraa waa xifrad bay ay ku saleysan tahay iyo maskax ee kooshkuna duu arkay hada meesha ku fiican tahay iyo meesha ku fiicneen meesha wuxuu ku dhigay dana ama sida meesha shaqada ugu subaxay ekipkana de hadaad wax u tiraysid de marka contract si xis waa ina wax u qabatid meesha lagu dhigay waa ina ka soo baxay shaqada marka difaaca iyo lateralka iyo lix milyo defensifka waa inta ugu fiican yahay intina waa la dhigaa shaqada ugu subaxay inta horna dii lagu eegana de waa ma mala shaqada laga soo baxay in maashki ugu horeeyay ka ciyaarayaabe in sanadii sanadan ma ahayn laba sano ka hor baahayd effectiveki muusa nala joogay koox muusa mara effectiveki in yaa naga yaraa effectiveka jowrada dhexda nooga ciyaarayna blase ma ahayn noqdeen marka ana u soo in ikeyri u soo bandhigtay u soo bandhigay in yaa maata dhexdu ka ciyaari karaa khadkii dhexe lix baan dhignay ma porkan la ciyaarnay kibo ma la ciyaarnay marka maashkiinti waa ka ciyaarsiinay maash fiican uu wixay tagana yaabe intu markuu yimid ekipkan arta soo laartay lateral buu ka ciyaar jiray lateral buu ka ciyaar jiray anuu de eeg qofku waxa la yiraahdaa ilmuhu marka aragtay jowar marka aragtay wuxuu yahay haybad halku ku leeyahay ma wuxuu yahay lama eego akiisa wuxuu noqon doono ya la eega qadiga isugu badan oo tarka waa inuu oo tarka kontra ka waa inuu buur dibadii wax ka arko yiraahdo qofkani seef isticmaal karaa mustaqbalka ha iyo marka anuu waxaan yiri problemka aksiga defense centralku waxaan kariyaa kamana ciyaar xir kubada wali defense central sidii baan ku ciyaarsinaahay in aan uga lateral uga keenay oo defense centralka aan adugaysiin uga geenahay laakiin maashashkan dibaato naga la kulanto lateralka uu iska tagi kariya lateral goosha duraad uu ka ciyaar karaa labadaba ma waajib qofka maskaxdiisa weeyaa marka tirahdi jowar kana jowarada wax la isku kala dhaafiyay ad consin cc ka tiraahdid sidan waxa qabsanaya sidan ku isticmaalaya lama helo jowarada een waxa filaya in sidan aad ka soo dhawaajisay yaabe kooxdiina u jiro ciyaartoygan saaxiibka fahmiyara oo kale oo isagu aan ku aragno midii ofensifka mararka qaar kood may ciyaartoy wareegaba oo aan joogsanba lateral hadii loo dhiibo oo boostisi uu ku soo baxay ay ahayd oo naxsusano kaalintii uu ku lahaa kaga lahaa kooxdan iyo koobabka waqtiyada qaar kood koobal dhanaad qaadeen inuu kaalin ku lahaa fahmiyara een waxa filaya boosta oo kala staa yaabe inuu fahmi isaga laftiisoo oo lamid ahaa fahmi wa sanad badan bay wada yimaadeen oo yaabana yaa wada ka wada saxnaa isku waqti ha sanadii madankani fahmina wuxuu ka ciyaari karaa labadiiba gurantii lateral gooshi lateral dubaadka labadii lugood ku ciyaar karaa waxaan lateral defense ka nagu badnaa sanadana waxaan joorada ba naga yaraa waxaan niri fahmi hadduu kubadii lugta technique ma uu fiican yahay uu maskax badan yahayna dhexdii uu ka soo bixi karayaa markaa joorada dhexda naga yaraayo saahan baa fahmina u fuushiina dhex
جوردي كلا جوردي كلا أنا استعمال كذب وين أدبرتي قم سوي استعمال أدب بعض مهاصن تاعي إن سهل إيو يابي إن يابي إن وحجر كلي دلني يرو أدرس كفاعة هيدن قبل كي عرت جوجا إن مايا كوير ير أو سكر أي جرة أو قبل كي عرتا إن محاد كورن لهيد بلها بين كنا أو محاد باقدر لهيد إن هرت باق وحقدر يا كوي أنا مسكفاعة هيدن سلا سلسو عيارني ويو إميكا أنيقا أمبا إميكو بدك عيارة يكوي وزيجيكو بدي تاند وا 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 إلهي باقرو ونصيب عن ياشوين أو كوشكنا كعانتو يسواقبتي ما كان إنتن كدا عيارة قلو سوكا عيسان وحا كورن لها إميكو بدي وافي عناتي نصيب بدا باهيشتين حقانا دو حلو قارا واشقو يو ها يو وا وا والريفيا فوغيفي بنليد فوغيفي مركا شغينا ان دي كوبدو لوقتينا كو جيرتا دي اد بان كوغو مهدنقيا ان سهل ان كلي واحد او تبابشيسانيسان سنه كدن بهدي اي بيرهدو واحد جادين وانا لا كفا وانا لا كعا كلي وا تشامبيونز ليغ اسر ريكيس واحد كو تبابشيسانيسان هدي لا يرهدو may waa ciyaaraan kasoo keyay oo ka dhawaajisay ba horyaalka haday taayay koob Djibouti iyo sanadkan soo socda aad tiri in bal maxaad u dhan lahayd oo maxaad ku soo gabagabeyn lahayd habeenkan caawa barnaamijkeeni ay taxanaha aha gobolkii carta haday tahay iyo cid kale oo wax u jeedinaysid ba kooxdi carta solar intaba in horta in kubadu waxa la yiraahdaa waa afka qara waxa lagu raadaa waa science in inexact talagal abdi malo ku talagal malaha way hagaay kareysa laakiin waxa u baahan tahay shaqo u baahan tahay iyo samir kubad ma kala laga hadlo waa inuu samir ka yimaado science ki kadib shaqadii ba imanaysa shaqad ma kala shaqeeyo shaqada ma kala aad jubar hadeen noqoto in logistic hadeen noqoto dhag kasta ba administration hadeen noqoto waa in la isku dheelitiro oo la yiraahdo heer bal gaariga shaqada way socotaa imka direction-gu si fiican bay iyay u shaqeynaysa marka in dadkan ekipka jacel dhag kasta ba joogan magaalada dhexdeeda dibadda gobolki gaar ahaan gobolku imika in suashan aan yaba weydiisay ma ka faa'iideysan inaan anagu wax ku daro in nasiibka waan wada siyaad yaba ciyaal dhalinyartiisa in waan wada keenahay akiise mata jowerka laga yiraahdo in lak mata ekipki lagu dar waayo inuu kaba hadduu haddii khalas yiraahdo inuu sidiba maaho jowradana maato waa inuu kuwa kale maqan waa personality qofki inuu adkaysigi uu yiraahdo maanta haday noqon weydo bribe noqon kooxaha kale tii haday ekip kale noqon weydo ekip kale tii noqon waana taklana maanta dhalinyartina waxay u baahan yihiin dad wanaagsan oo la qorsheeyay wax kasta la taliya ha oo yiraahda hakam ku fiican maanta ciyaar haka kala ta ku fiicmaata ciyaar in la yiraahdo in ay ayu la yiraahdo oo dad fiican isku duuriyaan marka gobolkii jowaradii in hadaan ka hadlana sudu yaba yiri waa ekip waxa jira tourism division jira insha Allah in kuwa kale tan waan bilaabi doonaayo in relevo waxaan doonaayo ciyaar isla ciyaaro oo kolba ki fiican tourism division uu iska tago ki kale tan tourism division ma hanu imika ka tourism division oo ciyaaray imika wuxuu leeyahay ekip ba premier division ka ciyaaro wa ina ekip ka tagu leeyahay awl waxyaabaha ma jirin ekip weyn haduu magaci carta representative wa ina yaradi dadaalaan ay yiraahdeen in wan wax shaqeynayna wan maxaynana wan baxayna inay yiraahdeen weyn marka insha Allah wa inay reviewan soo sheegayaabe ay hirgalaan ay shaqeeyaan si uu imilaahayeen nasiib kuna day qofka sabar nasiib kubadu laakiin kubadu shaqay u baahantahay ta kalena ku soo gabagabeyna waxa ku soo gabagabeynaya administration-gani ugu sare ugu sareeyo president
tumi oo de shaqadan arkeen di qofkii dhaas ka qaban wuxuu qabanayaa la arkayo maanta oo ekibadii hadana oo kubada Djibouti oo galiyay maxaalada xamaasad oo jowradii si fiican maxaalada uu tartanay administration iyo organization structure ki ekibko si fiican sidii soo socota alxamdulillaah baan leenahay nasiibkan ee qofka soo yeesho waa inay jowradan ekibka joogana ay shaqeeyaan say blaskooda ay wasiireen lahayn asagana boqolkiiba boqol la waxaan ku mahadinaynaa shaqada uu hayo inuu Ilaahay la garab garo halka iyo hal meel ka sareysaba ay kooxdu gaadho yaa ugu dambeyn maxaad ku soo xidhay saad ku soo gabagabeynaysaa baan kan caawa maxaan naga ku soo gabagabeyn lahaa waayo kooshaal uu dhigay horta waxaan ugu mahadnaqay waalidkay hooyaday aabahay iyo waalidintay oo dhan oo waxa kale ugu mahadnaqay islaanteeda iyo labadeeda ciyaal ta kalena waxa ugu mahadnaqaya kooshashkayga kooshaal uu horeeyo iyo kooshkii kale imika nala shaqeeya staff technique staff medicalka iyo anoo iloobeen presidentkeena Tommy oo aad iyo aad u maalgeliyay ekibka oo siduu ekib u socon lahaa wada isagana waa mahadnaqaya aad baan inagu mahadnaqayaa haddaba daawadayaal habeenkani caawa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena taxanaha ee aan kaga hadlaynay ciyaarihii maalintii jimcihii ciyaartii qabsoontay bishan 22-keegii oo habeenkani caawa martii ugu hayeena sidaan horeba inii soo sheegay Sahal Axmed oo ah tababare ku xigeenka kooxdaasi carta soo lar todoba iyo Yaabe Ziyaad oo isagu ciyaartooyii ka mid ah ciyaartooda kooxdaasi carta soo lar todoba labadan habeenkani caawa ila falaqeen sidaan horeba inii soo sheegay waa laba ruux oo ka soo jeeda gobolkaasi in carta oo aan nasiib u yeeshay aniguna inaan madashan habeenkani caawa kula kulmo oo aan kula anbaqaado ciyaartaas iyo qaabkii u dhacday iyo higsiga kooxdu waxa uu yahay aan kula anbaqaado hadaba daawadayaal barnaamijkeena taxanaha intaas ayaan habeenkani caawa aan ku soo gabagabeynaynaa tan inta dib u kulmi doona haddii badhaahdo barnaamij kala mid ah waxaan iga tageynaa sida iyo amaana Allah.